madaxweyne ku xigeenka maamulka SSC khaatumo iyo golaha xukuumadda golaha baarlamaanka isimada saraakiisha maamulka gobolka maamulka degmada ciidamada qalabka sidaasi guud abwaanada faraha badan ama halabuurka faraha badan ee maanta xaadirka ah culimaauddiinka saxaafadda iyo ururka haweenka dhallinyarada iyo intaanan magacooda xusinba bulshada dhammaantiin waa idin salaamayaa waxaana idinku soo dhoweynaynaa xafladda bandhigga buugga jaamac kadiye cilmi ilaahay ha u naxariistee oo sannad ka hor maanta maalinteedii lagu dilay magaalada laascaanood oo ay ku dileen arxanlaawayaashii sida cashwaa'iga ah ama indhala'aanta ah madaaficda ugu duqaynaya magaalada laascaanood saddex kelmadood oo kooban baan odhan doonaa insha allah hoolkan sidii hore loogu sheegay waxaa ku xafladayn jirtay SNM oo ku qaban jiray wixii ay ku sheegi jireen maalinta qarannimadooda subaxdii labaadna adduunku waa subaxyo badan yahay waxaa 15 August rag badan oo qalasyaabaa fadhiya ama saraakiishii ciidamada oo halkan siday ahayd subaxdaana garanaya iyadoo meydkii dhaawaca lagaga cararay daadsan yihiin halkan aanu isugu nimi iyadoo si kale u eg subaxdaana waan joognay saakana waxaynu joognaa innaga oo ku xusaynaa abweenkeennii jaamac kadiye cilmi ilaahay ha u naxariistee baynu joognaa ilaahay baynu u mahadnaqayna jaamac kadiye cilmi wuxuu ahaa maktabad gubatay oo ka gubatay soomaali ma aha qof dhintay ma aha waa kayd iyo maktabad soomaaliyeed laakiin waxaa ilaahay mahadiya inay duuban yihiin wax badan oo ka mid a sugaantiisii inay qoran tahay oo buuggiisii maanta aynu hayno oo ilaahay khayr ha siiyee cabdirasaaq cadaysay iyo dhallinyaro kale ay u gurmadeen cabdirasaaq hormuud uu ahaa abwaanku intuu noolaana buuggiisii la qoray abwaan jaamac kadiye wuxuu ahaa reer SSC markaynu nahay tiirka halganka iyo inaynu soomaali ahaanoo aan laynaga jarin ilaa 1993 ama 1993-kii isagaa soo bilaabay tiirka halgankeenna ayuu ahaa xusuus gaara ayuu leeyahay jaamac kadiye cilmi wuxuu ahaa nin sheekh ah oo aad garanaysaan sida uu diinta uga gabyeeyey hadda aad dhegaysanayseen gabayga towxiidka ah mar walbana ummadda uu ku jihaynayey inay ilaahay ka cabsadaan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudaan iyagoo weliba u barax yeelaya u barax tiraya cibaadada oo aan cid kale waxba la wadaajinaynin jaamac kadiye shakhsiyaddiisii haddaan tilmaamo wuxuu ahaa nin soomaali ah sida buugga erayga loo xushay soomaali baan ahay markii dowladdii soomaaliya dhacday si gaara ayay isaga saamayn ugu lahayd gabay baa ku jira buugga aad qof walboo akhriya saamayn gaara ku yeelanaya buug gabaygaas wuxuu leeyahay daaqad baan ka liishaamay diirad baan ka liishaamayaa daaqad gooniya waxaan cidi dareemay nin baa dilay naftaydii dowladnimadii baan raadiyaa daabadda ahayd xaqiyoo dalluun lagu ridaan weli dul meeraa dadkii baan u boholyoobayaa dadkii baan u boholyoobayaa daacadda ahaa gabaygaa markaad dhegaysato waxaa kuu soo baxaya yacni soomaaliya meeshay joogtay iyo meeshay tagtay sida uu uga murugaysan yahay iyo qiimaha ay soomaalinimada iyo dowladnimadu ugu fadhiday ayaa kuu soo baxaysa jaamac kadiye allah u naxariisto wuxuu dhashay 1900-kii wuxuu ku dhashay waqooyigan gobolka sool hooyadii aabihii waxaa la odhan jiray kadiye cilmi waad garanaysaan hooyadii waxaa la odhan jiray caasha xuseen warfaah caashe farow eeddaday bay ahayd aabbayna waa cabdi xuseen warfaah ayeydii aabbe oo isaga korisay khadiija aw xuseen muuse iyana waxay ahayd reer SSC isagoo laba jir saddex jir meelahaasaan filayaabaa hooyadii dhimatay uurkii labaad bay ku dhimatay ayeydii baa soo xambaarato soo qaaday reerka iyagu markaa wax guri leh aabbahayna guri ma lahayn cid kale oo caruur lihina ma jirin markii la keenay ayeyday baa korisay aabbahay mar dambuu guursaday waxaa halkaa fadhida oo joogta xafladda oo aan jeclahay qofkii doonaya inuu taariikhda wax ka sii qoro uu la kulmo faadumo cabdi xuseen faadumo dheer oo runtii ay isku soo gaadheen caruurnimadii oo qofkii noogu horreeyey ee qoyska iyaga u dhashay ahaa jaamac kadiye markuu ku soo biray xaafaddayada aabbahayna guursaday isagoo markaa ilaa 10 jir ku soo dhow wuxuu noqday nin bulshay ah oo haasaawo badan oo kaftan badan oo hal abuur leh
gabayada way ku jiraan gabaygu ugu horeeyo u tiriyay awr in heemaal la oran jiro sheekh aadan wali lagu qaadi jiray iyo nin baadiyaha degan oo huruuse la yiraahdo ayaa xanuunsaday xagna geela ka abaahi jiray oo laba dheefood le ahaa awrkaasi ugu horeeyay wuxuu u gabyo u dhaabtay waxa uu waan gabyaya awrka laba gabay buu tiriyo gaagaaban mid baan ka xusayaa allah yow duqi geela dhalay waa digleeyahay kama daahin oo cudur xun oo diifay baa helay riyuhuna way naga bukeen oo markaa ari badan baa isaguna sambablaynayay markaa galabadaaba wuu u duceeyey allahayow ha dabar goyn riyaha waa dugsanaynaaye wuu iyagana riyahana ugu daray awrkiina wuxuu leeyahay ilaahayow noo kici gabaygaas waxaad ka helaysaan buugga insha allah gabay kalena wuu leeyahay isaguna oo yaroo kooban saddex kelmadooda waxaan ku faraxsanahay oo ilaahay ugu mahadnaqaya ballantii xabaasha dusheeda aynu ka qaadnay saddex kelmadood baan ka xusayaa kelmadii aadan weliba eedo wuxuu yidhi xagga haddaynu u jeedinno qoryahaynu haysanno waa baacsanaynaa waa yaacayaan waxaana ilaahay ka baryayaa qofkii ugu dambeeyo ay naga dilaan inuu noqdo ilaahayna sidii buu ka dhigay kelmadiina waa kelmadii garaa jaamac garaa ismaaciil khayr allah siiyo uu yidhi allah xafidee buugga waxaynu ku soo bandhigaynaa ee gooja caddaynu ku soo bandhigaynaa kelmadaydiina waxay ahayd qasdigaygu waa inaan dhowaan qoomam kuu rogo afar kelmadood oo ay markaa murugadii iga keentay bay ahayd qasdigaygu waa inaan dhowaan qoomam kuu rogo toban cashaa ka soo wareegtay maalintan gooja caddayse soo taagay iyadoo halkaa meydkee dhaawacu daadsan yahay oo ay ka carareen dhallinyaradeennii raamaha lahaydna ay hor yaacayaan toban cashaa ka soo wareegtay ilaahay baa noogu mahadnaqaya toddoba cisho lix iyo tobankii buu isagu dhintay shan iyo labaatankiina waxay markaynu gooja cadde se soo taagnay ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa jaamackeediiye waxaan ku soo koobayaa buuggiisa ayaa lagaga bogan doonaa taariikhdiisii caawaynuna haddii lahaydmo kaga bogan doonaa howlka weyn ee jabuutaawi ciddii meelay fadhiisato weyday marti ah ee noo timina waa ka raalli gelinaynaa runtii meesha laysku soo buquujiyey oo maaratay yar aw jaamac cumar ciise ayaa fariin ii soo faray allahu naxariiste labadoodaba laba kun iyo sagaalkii wuxuu igu yidhi jaamac kadiye waxaad ku tidhaahdaa suugaantaada qor intaad nooshahay gabaygaaga codka wacanee luuqda aana duub maadaama la haysto aalada wax lagu duubo labadiiba waa rumoobeen ilaahayna ha u naxariisto taladaa fiican ee uu soo jeediyey aw jaamac cumar ciise dhammaantiin waxaan leeyahay maamul iyo shacaba ilaahay subxaanahu watacaala guusha inagama nuqsaamiyo si gaarana waxaan u salaamayaa taliya xanaano iyo saraakiisha kale ee halkan jooga waxaan jeclahay runtii dhakuul baan isaguna arkaa rag badan baa jooga saraakiishii maxaan ku dhaha harti iyo kuwii reer ssiba farxad weyn oo saan u hadla xataa ma garanayo markaa dhammaantiin waydi salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu